shirkoodan jaraayid ay sidoo wada shirka ugu qabteen mas'uuliyiinta xisbiga u cod ee gobolka Togdheer oo ugu horeeyay gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen xogayaha iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga u cod ee gobolka Togdheer xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Burco ayay kaga hadleen arrimo kala duwan ugu horeeyayba waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga u cod ee gobolka Togdheer isagoo soo dhaweeyay isliga military ee labada damacsan yahay inuu Soomaaliland ku yeesho gaar ahaan magaalada Berbera Imaaraadka Carabtu saldhiga magaalada Berbera laga bixiyay ee dawladda Soomaaliland Imaaraadka Carabtu ay siisay ama ay ku adeeyay ku wareejisay saldhigaas anagu xisbi ahaan waxaan u aragnaa in uu saldhigaasi qaranka Soomaaliland iyo dalka Soomaaliland iyo dadka Soomaalilandba uu waxtar u yahay inuu munaasib yahay in dalka Soomaaliland wax ka soo galayaan dhaqaale ka soo galayaan haddii laba ku rooyay munaafacad ka soo galayaan annagu xisbi ahaan waxaan u aragnaa saldhigaasi inuu munaafacad Soomaaliland u leeyahay inuu waxtar u leeyahay in wax fara badan laga faa'iidayo in haddii laba ku rooyay wax wanaagsan uu tarayo se laakiin waxaan arkayay xalay iyo shalay iyo daraad iyo dad fara badan oo siyaasiyiin oo ka hadlaya oo ka soo horjeeda saldhiga asi ahaatee wax sabab aho wanaagsan oo ummadda qancisana aanan u sheegin waxaan oran lahaa ninka mucaaradka ee saldhiga military ee la bixiyey ka hadlayo dadka wax qanciya u sheegi dhankiisa xogayaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ee gobolka Togdheer Salabaan Ciro ayaa ka hadlay arrimaha iibsiga dhulka danta guud isagoo eeday ma u soo jeediyay dawladda hoose ee degmada Burco waxaan leenahay hantida qaranka waxa ay hantida guud in qof gaar si gaar ah ugu tagfalo waa wax aan sharci ahayn waa wax qof ahaan u xun marka waxaan leenahay inay ka waantoobaan waxyaalaha ay ku kacayaan in gobol ahaan iyo guud ahaanba oo aad maanta muddo in xukuumadda kulmiyay ay dhulboob hantidii qaranka ugu jirto oo meel kasta leebinayo oo meel aan maanta haddii ay xukuumadda waxa lagu gaaraaba aanay jiraynin marka waxaan leenahay hantida qaranka si lagu takrifalo ayaanu aad uga soo horjeednaa deegaanka Burco kulli waa lagu wada ognahayo inay meel kasta inaanay meel kasta inay ibiyeen oo ay dulboob ku jiraan shaqadoodina ay daayacan tahay oo wixii loo doortay aanay maanta aanay wax allaala waxay ka qabteen aanay jirin hadliya maxamuud ismaaciil gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka ee u cid ee gobolka Togdheer ayaa iyaduna digniin u dirtay xildhibaanada ku soo baxay xisbiga u cid haatana xisbiyada kale ku biiray waxa kaloon la yahay golaha sharci dejinta ama golaha diiwaangelintu waa inay ka fiirsadaan oo ay u noqdaan xeerka number 14 haddii aanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u dulqaadan mayno horaanu ugu dulqaadanay oo gudoomiyaha baarlamaanka ee xisbiga iyo gudoomiyaha wadani ee xisbiga wadani uu weli ku fadhiyaa kursigii xaq darrada ahaa ee cud ee cadaaladda iyo daryeelka uu ku yahay baarlamaan waxa jirta gudoon golayaal kale oo xaaraan ah oo weli aan baarlamaanka looga soo bixin oo wadani ah oo golayaashayadii baarlamaanka oo sheegta intaaba aanu dulqaadanay waxaanu leenahay xukuumadda kulmiye iyo xisbiga kulmiye iyo xubnaha shariicada ee ay khusayso waa in arrinta wax laga qabtaa afarta xildhibaan ee baxay hadday yihiin maayir iyo hadday yihiin xubno waxaan u sheegayaa sida ay u baxeen inay u yihiin bedelkayagina noo diyaar yahay maxamed xuseen ismaaciil maxamed moto telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Burco